قد قبلت كوفور قلبيد ومجالة بيدا بكا دافري برامج كدم العافمات شعب كمجالة جوهر وتاغير هذا الكي رئيس الوزارة حمس عبد بره وكو قريب استاغي شعب كدولمان رير فلسطين روباب دبيلا وطو كداي مجالة حدر قبل كبكول سببين بركة قويسز دنيرا دبدا عاونا واحد كمغلي دونتان رئيس الوزراء اسرائيل وسياده جديد دلبا كغا يميد امريكانكا سو غدبنت وركان waxay idii soo raagliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Wataay degaysiyaal markala isku soo laabasho wanaagsan waxaad soo dhageysateen warkii oo kooban isagii oo faafasan ku soo dhawaada ee bahdo qadro waxa idii si aan baqadi doona aniga oo Cabdisamid Cali Cabdi waxaan si sagootinaynaa habeen sabti waxaan soo dhaweynaynaa ahad taariikhduna waxay ku asteysan tahay 4 bisha 12aad ee sanadka 2023 aynu ku bilaawnay sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen ciidamada kumaandooska danab iyo ku dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ku wada dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Yaasin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliya ee Hirshabeelle waxa maanta mar kale ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka iyo ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha waxaana ciidanka danab ay weerar ku qaadeen sida ay sheegtay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle kulanka galbinaysa gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka oo safar shaqo ugu ambaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidanka danab iyo madaxtooyada maamulka Hirshabeelle labaduba way ka hadleen dagaalkii maanta ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha waxaana midba midka kale uu ku eedeeyay inuu leeyahay mas'uuliyad iska horimaadkii dhacay taliska ciidanka kumaandooska danab ayaa war qoral oo kasoo baxay waxa lagu eedeeyay ciidamada madaxtooyada maamulka Hirshabeelle iyo hoggaankooda waxaana danab ay sheegtay in weerar ku soo qaadeen ciidanka danab oo xilliga ku sugnaa afhaafka hore garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta baaqday safar uu ku aaday magaalada Muqdisho isla markaana shir jiraad ku qabtay magaalada Jowhar ayaa ciidanka danab waxa uu ku eedeeyay in ay weerar ku soo qaadeen iyagoo isticmaalaya hubka nuucyadiisa culus waxaana sidoo kale gudoomiyaha uu sheegay inuu jiro mas'uuliyiin weerarkaasi ku dhaawacantay waxaan ka ambabaxnay magaalada Jowhar annagoo wafdi aan hoggaaminayo aan ku soconay magaalada Muqdisho hawl shaqo oo halkaas inoo qabsoomaysay wafdiga oo ka koobnaa xildhibaano waxaanana galbinayay ciidankii madaxtooyada ayaa waxaan ugu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugeynin garoonka intaanan gaarin ka hor ciidanka waxay nagu bilaabeen rasaas waxayna huwiyeen sabanno waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib ugu raban soo sameynay waxayna loo sheegay ciidankii inay ciidankii danab ee ilaalada ka ahaa garoonka gudihiisa garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga Al-Shabaab galabta waxaan ka xumahay inay noqoto dhacdadaas dhacda war ku taala ah oo aad noo xumeysay danahay Hirshabeelle anigoo ku hadlaya magaca state-ka waxaan ka xunnahay dhacdada maanta ugu dhacday ee naga qabsatay ciidankeena ciidanka federaalka ee aan rabnay inaan garab ay noogu noqdaan la dagaalanka argagixisada ee maanta anaga na huwiyay rasaasta noocyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulanay waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhankeena ciidankiina galbinayay waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiyo waxaanna ka sugeynaa dawladda federaalka jawaab degdeg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeena dawladda federaalka ah ee dharkiisa wata ee aan ka sugeynaa anaga inay garab la noqdaan laakiin maanta si lama filaan inuu hoogiyay rasaas iyo dagaal oo aanan naga xisaabta noogu jirin si kastaba maalinimadii shalay ahayd ayuu dagaal ka dhacay magaalada Jowhar kaas oo sababay dhimashada askari ka tirsan ciidanka kumaandooska danab iyo qof shacab ah oo ganacsada ahaa welina xal rasmi ah lagama gaarin dagaaladan ku soo laabtay magaalada Jowhar u dhaxeeya
ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya. Waasiin yahay Yasiin oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorasho qof cod lagu soo dooran doono gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiira ayaa inoo faahfaahinaya. wasaaradda arrimaha gudaha dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay shaacisay in gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ay dooran doonaan dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. wasiirka arrimaha gudaha dawladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in 3 Juun sanadka 2024 wixii ka dambeeyo doorasho ay ku imaan doonaan gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir oo dadka degmooyinkaasi ay ku dooran doonaan. wasiirka waxa uu sheegay in gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah u leeyahay dawladda dhexe ee Soomaaliya maadaama xarumihii ugu badnaa ee dawladda ay ku yaalaan gobolkaasi. sanad soo socota Juun ayaan damacsannahay hadii la yiraahdo sodokeeda in degmooyinka oo dhan ay doorashooyin u dareeraan oo gudoomiyaal la soo doortay ay la wareegaan xilalka oo halkaas dadka accountable ay u noqdaan. gobolka Banaadir waa wucdi dad badanna way ku nool yihiin. gobolka uu dadka badan baa la dhihi karaa Soomaaliya oo laisugu soo aruuray ha ugu baaxad yaraado laakiin waa ugu dad badan yahay. khilaafaadkuna baaxadda dhulka kuma xirnee dadka ayuu ka dhex dhashaa. marka in lagu bilaabo oo meelihii lagu bilaabo ayay ka mid noqoto gobolka Banaadir runtii sharaf weyn weeye. sidaasi la mid ah Southwest ayaa sidaan oo kale isagana iga socotaa. marka farxad weyn bay noo tahay gobolkaana wuxuu u yahay tusaale waa indhihii waxaad arkaysaa la arki jiray derbiyo qoryo laiskula jiro because of dhul oo daday ku dhimanayaan waayo hore hadda way iska yaraatay arrintaas. haddana sidii gudoomiyuhu ciise uu tilmaamay waxa weeye dhulkii wuxuu noqday mashruuc buu noqday adduunka meel caasimadeedu ma aha hadda keliya 3 sano hadda lagu xadidayo. muqdisho xilligii dowladda kacaanka ay jirtay xitaa murankeedu dowladda laga diiday meelaha qaarkood inay gasho waa ogtihi raggan waaweyn oo aan isku daadanahay way ogyihin ama qaarka iga sii weynba. ciidan baa garas baa leeda ciidan diga dowladda kacaanku joogta alla yidhi ma soo galayaan fallaare iyo alaab iyo talaa la soo baxa dowladdii waa ka joogsatay. marka way jirtay muranka dhulka wuu jiray. marka waxaan rabnaa in uu soo gabagaboobo. waxaan rajaynaynaa gobolkaani uu gobol xasilan noqdo. khilaafaadka adduunka hadda wuxuu ka taagan yahay magaalooyinka doorashooyinka iyo meelahaasa khilaafaadkeena oo dadku xoogaa ku kala qaybsamaan. waan rajaynaynaa gobolka Banaadir inuu isku diyaariyo inta ka gudbo dhulkii iyo wixii laisku haystay inuu u gudbo doorashooyin sanaa soo socota Juun ayaan damacsannahay hadii la yiraahdo sodokeeda in degmooyinka oo dhan ay doorashooyin u dareeraan oo gudoomiyaal la soo doortay ay la wareegaan xilalka oo halkaas dadka accountable ay u noqdaan oo gudoomiyaha maaragta lasoo doortay iyo consultive inay dadka accountable u noqdaan oo hadda kadib uusan gudoomiye uusan wax si wax dhihin. arrinta ku xigto kaloo aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxay tahay arrinta maxkamadaha laftoodu party bay mararka qaarkood ka noqdaan muranada oo dhulalka waxa weye waxaa arkaysaa maxkamad u xugminaysa Ciise 6 bilood kadibna u xugminaysa Axmed 6 bilood oo ku xigta noqod kale u xugminaysa waa la soo arkay. codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray mashruuca dhamel caafimaad. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya. gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin uu helinayo wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi Maxamed Cusmaan Xaaji Jiido ayaa daafuray barnaamijka damal caafimaad oo la geeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. mashruucan ayaana sidoo kale waxaa maalgelinaya dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona sidoo kale ay noqonaysa markii ugu horeysa oo laga hirgeliyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin uu helinayo wasiirka caafimaadka Maxamed Cusmaan Jiido ayaa si wada jir ah warbaahinta ula
مدحوينها أهل قدوميها مامل قبرتك كوفر قلبيد محمد نور محمد معلم ولنا يوزيرك عافية ماتك محمد عثمان جيد وأياسي وذجرة وربانين تراه الله يا وانا سيد وكالك الشيكي مهم مد وبرنامج كان قول لي هاي دولة قبرتك كوفر قلبيد كوفر قبيد السيد فلغي العاد قبلا ومشروعا كوفر قبيد لي هذا ديانية شنطك كوفر قبيد فيسبوك وعالسي سودمي ديانية كنانين سودمي زفة تميز ليلين المرم أنا وصلت من هنا سنة، لا وصلنا وين؟ مشروع أنا شغالة عبر سنة شغالة في ستون وصدق من وقت بعدين، سووا بعدين مر هنا أنا شغال، وحاولوا يدخلوا بديكم وأنا الجو، وزارة عقمات، أنا أفكر كله، نقاطير تي هيك شتين توت، الديار اللي توي كسرت تنقاطير تي نتلا، جتني وزارة الشغالة عقمات توت وعي، دول بيسا توت وعي. حد الوقت أربع لنوات يجروا دي الدرس أنا وزير في وراي أنا مش في دي سنة تنجي للجوية أنا شغيلة مرحبنا في قصر دور الدول دول السماية وعارنا مركع تغيرون هو كان قصر إيه أنت اللي يسلس وعارا مشروعا وحوك الشغيلة تولك الدقمو وقوم فرق البيت وباي بقولة دغيرون بيدو إيه ما يتبرد على برد على شغالة بلد بيدو يديسور ديسور شغال بلا بيدو يبورا كوا شغال بلا بيدو يو واجد واجد شغال بلا بيدو حدر حدر شغال بلا مدور يالسجاي برامج كان قدام العظمة وقت لي حد إليها بقول جيتا نغت مكا بالبناء مسكعي وبناء ونقول بيت مرسلين دم العظمات دم العظمات دم العظمات أفرسلي إلى السجاد مكا وزير جيتو ميت لها شعبك كون والمقالة جوهر حرونتو مامل كيرش بلا ياتاقر هذا كي رئيس الوزراء حكومة فدرالك سومالي وكوكري بيستاقي شعبك دول من رير فلسطين إقراء عبدالله عثمان أيها نوفا فاينيسا قار كميد الشعب كمقالة جوهر يقول كشب لدى دحاية تاغيري هذا الكي دوانك سويري رزل سارا حكومة فدرالك عاي سوماليا وكوكري بيستاقي شعبك دولمن إرير فلسطين رئيس الوزراء حمزة عبد البري أي شيء مرنبو وكبن بدونين تاجي رده يضرب استاج شعبك رير فلسطين أي دقيمة كلاسو على هين يكون هيانكو حاي هود إسرائيل هذا الكوكا هذا رئيس الوزراء أي دم ما وحال بقرية جرايد عالمك يدو أدلو هذا الهايو كارك مدى الشعب كون والمجال الجوهر ورباهين تلاها لا ياشيغي إن رسول سارة حمس عبد البر ويرهي جيس أصوى بحق قرنكا ونكا قنبن وحيابها رمضاء وحاب وزير وزارها حمزة وحان مانتا عدكيسة أو طاوين هراء أسكواد لي مادام ولالها إن فلسطين وكهات لي دباتر اليهود كو هايسو سفي عنا ينو فرحسن هاي عناقنا هادا وحان جعلنا هاي إنان كخيب قلنو ولالها إن فلسطين يهود دباتر اي كو هايسو anagana si fiican ay dibkeeda ay na dhibeysaa waxaana jecelnahay hadii aan diyaarad aan ku baxna aan heli lahayn oo falastiin nagaynayso aan heli lahayn wallahi waa bixi lahayn waana ka qayb gali lahayn waana ka qayb gali lahayn boqolkiiba boqol ee waxaan ku baxnay gaadiid aan ku baxnay ayaan haysanin maadaama oo wasiir wasaarahayna oo si fiican aga hadlay oo caalimka kale inta nimo kaan kale oo caalimka ay ka hadli waayeen oo anaga ka islaam ahaan wasiir wasaarahayna uga hadlay anagana garab buux ayaan ku siinaynaa waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb galno dagaalkaas walaalahayna falastiin yuhuud ku hayso boqolkiiba boqol inaan ka qayb galno hadaan gaadiid aan ku baxno ku dhaqaaqna heli karno inaan ku baxnaan jecelnahay wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo hadal kiilale ka dhawaysay maalin hore hadalka wasaaraha waa taageeraynaa xamaas waa urur islaama waa urur madoona waa urur qabtay kaalintii laga rabay inay wadamada islaamka oo sumini ugu horeeyo hormaan iyo qadar soomaalida ay shaqadii laga rabay inay qabteen ayay qabanayaan ay hayaan sidaa darteed xamaas waa garab taagan nahay xamaas waa urur islaamiyiina ma aan urur arag
وتاي رجسيالا وعدريك تقايسانا وركابينا ورباينتي روين أخبارات كدبدة أو غضب كودور كورونا وحونقون يا رئيس الوزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو يا إسكديدة سوجيد انت عبد جوجينكم الجارة هو للاجر حماس دلب كاسي وتي حقا يا رماه دبدة مريكن كا يدو دقال كود حياء إذا مدى إسرائيل يكود دفاع حماس وقلي تضباط كيشان عاد نتنياهو أيام مقالة تلافيف كلكل ماي حقا يا رماه دبدة مريكن كا أنتونيو بلينج لابدان إن أيا كودا حد ليه باقي دا مريكن كا إن إسرائيل وقلاتو حبد جوجينسي أرمي بن آدن ملو غارسيو قزا نتنياهو أيا شاقي إن اللايه دمان لحاستياش لسي دايو أنا نيشي سنو عانا لسامين كرين حقا يا رماه دبدة مريكن كا أنتونيو بلينج أيا مانتي كسوغن دالك أردن سيو ودا حدا الأوليه شوكي لكا كلا سعود الدلالك عربتو لفيليو إن يكون باقان حبد جوجين دك دقاه لغسامي قزا قد هاندقي سيالو ايجين تاور كابيني ورباين تيرا وينا نيقو عبسمد ايا دلس عسيني عدا ايجو وركسيو جيساقو مغالي غرالا وحي ديبكو هيلي كران برا انترنت كو كله نهاي هيران وين دود نادا مدود كوم نبت قليو وراكي قدن بيئة كدا عدد حدالك ايو ديبادا كدا قيسي دا عدد هيران وين هدي اي كدا فان وحا قادي تغدا العكرتا ايجو مقل ايو قرالا وابتك ايجو اه www.hiranwen.com اما هيران وين .net فيديو هيران وين وايدا عدد الى عراها ايو ايشا وراكا وقت كل الضعفة الدنيا وحا ورغتها هي برنامجية كالبحا إذا عدد هيراوين المجالة دربوينة يدفت لغي سنكريان بركة إنترنت هيراوين دوت نت أما هيراوين دوت كام sanad waxa mar walba taagatay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka helaysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu soo sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysa sanad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubo $1 oo hel 1GB 300 continuum bi oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel laba GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubto xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta afar gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha qamista jimcaha iyo isniinta ku shubo 25 senti oo hel 400 oo mb oo aan ka dhicinin ku shubo $1 oo hel 900 oo mb oo aan ka dhicinin ku shubo $1 oo hel 2 gb oo aan ka dhicinin si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud garaac xidig 810 xidig lambarka xidig lacagta kadib afargees xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb si aad adeegan u furato garaac xidig 810 afargees kadib gali bing cusub somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub
هذا شركة السمنة حفيز كده مجال هذا البلد وين وعوقية لا نواحي جايز جايز كسلقة دك ما البلد وين وضدها هذا بند وين سيدو كلا شركة السمنة حرونت هذا لبعض مجال هذا البلد وين وحايكوتا لا حافظه الوداق أجاك كسوق توربورو وهي فافعين وانت عارف فلن كلا حليل إبر له سديشن لهذا يلبو سديتني إيشان عفرتني له أما إبر له سديشن كنتني له تضبعتني سدع سقاشني يكو أما إبر له سديشن سقاشن يلبا سقال سقال تمني سدد هذا ببن شوي بلنتي لوايل نورو قرنا شركة السمنة حفيز كده مقالة بلد وينه دكتور متشيست برايفت هوسبيتال ما هذا وادي الموضة ملون المحاكرة يطاعي أساقا وأقوى وضا مفتاحي محمود المولي حد يسمى الشيقين هدو مهد عاصمة هليو والتوح على غلاق وستو تعال ايوحا إيجور البغن يولي ريان بلي قوكستو أنجلينا دكتور ضغيرة دوودي سجرطا يولي ما أنهلين اي حد يقوها لأجل أجل عاصمات وطيالة ايولي با دكتورة تخصص بابي يا محمود مرور كذا دا عليك واد عاصمات حاسك على وي عاصماتي عرورت وي عاصماتي لا تكون وي ولا عاصماتين دانت على ما ديك أيامي يقال محكو وي دكتور مجيستي ومحمودو ما دكتور مجيستي أياكه القرية مجالي هم تلدويني ها ما هذا وي دكتور مجيستي وصيني اللغة يقالنا ديك اي دكتور سومالي دا وحا او ندوية بمان عدرة بكودعة أروح في يوليبا دك ووين دكتور مجيستي ضعيفة هس بالتالواز بالتالعزر الغويجين طبنا يا داوينتا ودرد دا كودعة هاوينتا داوينتا ودرد دا كودعة عروتا يداوينتا دك ووين سيدا عادة